war uun bay ga doonayaan laakiin iyagu xaq uma kacayaan war war maanta dabada u qabta walow dabada u qabta beej ku cirka maraya een soo wada dhawaada waa waxaan rabaa in la soo bato waxaan rabaa inaan aad ugu hadlo waxyaabahaas doorashada dagaalada een inaan intaas oo dhan ka hadlaan jeclahay maanta intaan siyaasiinta Soomaaliland ag joogay siyaasiinta caalamka hadii political-ka wax la soo dhigto uu yahay oo street inta badan iyo sidoo soconayo la isla fahmo Soomaaliland lama fahmo khiyaamooyinkeeda iyo beenta iyo waxyaabo badan baa jira marka waxaan leeyahay soo dhawaada gudro de gaarsi abti ha moolin iyo alabla ay gaariso maaha oo si abtay wan kaasa qaadinaa ilmaada riyal wan soo dhawaynaya wareeg raxis way soo dhawow soo wada dhawaada anigu waxaan rabaa inaan maanta siyaasadda yar faaleeyo indhahan ku arko iyo waxyaabaha cala casu damacsan tahay ayaan rabaa inaan aad isku dul taago horta waan idin sheegayaaye dad badan baa waxay filayeen dagaal rogaal celina markaan xagga ciidamada ku horreeyo dagaal ma jiro oo dhulkii waxa ka da-ay roob dayr la yidhaahdo roobkaasina hadduu ka da-o dhulkaas bariga waa cara jileec dagaal kama dhacayo ciidan halkiisaa degano halkiisaas difaac ka gala mooye ciidan dagaal gali karaada ssina ma geli karto qaatubana ma geli karto majeerteena ma soo geli karo soomaaliyana ma geli karto oo dhulkii roob baa ka jira xilliyada dagaalka la isku qaadaya waa xilliyada jiilaalka waayahay soo dhawaada haddaba xilliga la isku qaadayo dagaalka waa xilli muu imanayaa dagaal la isku qaadaa dagaalkaas wuxuu imanayaa 24 ku imanayaa 24-ka oo jiilaal ah bisha labaad ta saddexaad ta koobaad saddexdaa bilood oo jiilaal ah ayuu bil ahaan dagaalkaasi dhici doonaa haddaba maxaa dagaalka ku daba socda dagaalka waxaa daba socdaa sannadkaasi waa sannadkii doorashada loo sii diyaar garoobayay 24-ka dagaalkaasi markuu hadduu bantaleen bisha koobaad dhaco waxaanu falanqaynaynaa bisha koobaad hadduu dhaco dhowr bilood waa soconaya dagaalku wuxuu soo gaaray meel socday ilaa bishii afraad ayuu soo gaaray haddaba bishii afraad markuu soo gaaray maxaa meeshii imanaya tabihii calan casta iyo khiyaamooyinkoodii maxaa ina hor yaalla waxayna hor yaalla oo qodobadeenna guurtida isticmaasho ay nimankan ugu kordhiyaan sheegayaan xilliga abaaraha iyo xilliga dagaalada xilligii doorashada la muddeeyey hadday dagaalo la galo lix bilood ka horow ayagoo ku fadhiisan karaan muddo kordhin u samayn karaan bal hadda hadalkayga maanta iga sii qor ninkaasi wuxuu nala maagan yahay baan inuu isi sheegaya anu maanta ragga doorashada doonayaan wuxuu nala maagan yahay baan sii falanqaynaya dagaaladii Soomaaliland iyo huwan iyo khaatumo iyo khawaarij iyo waxaas wataa waxay dhacayaan bisha labaad ama saddexaad ee jiilaalka ayay dhacayaan markay bisha saddexaad qataan doorashadii waxaa ka haray xilligii la cayimay sideed bilood baaba ka haraya dalkiina dagaal baa ka socda muuse wuxuu istaagayaa dalki dagaal baa ka socda maxaan doorasho qabtaa ayuu hadda isagu istaagi doonaa marka waxa weeye anu waxaan arkaa muuse inuu waxaas odayaasha soo gooyeen iyo arrimahaaso dhan uu aqbalay uu ogyahay dalku inuu dagaal geli doono dagaal muu qaadin waddankii roobaa ka daayay
اوغلا گومیس رو به کدای عده دگال مقاز طیرتی آب لامانتی دگال حل کلا قاضا و بعد ال طیرتا طیرتا نو و حل مو و چیلر چیلر کنو و سنت کی و تو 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 فرق و آفر یلا با تنک ایم بونی کاس دگال قاضا کرا هر تا عیدن دگال قاضا کرا مچرو عیدن کنو و اوتیاری مکمانتا صدم کن آو عیدن آرزو کنه یهو کیو کپدنا دگال و اوتیار لکن خوب ایا چو چی حتى عمرك تقال إنك أصلاً بدك كل يافر يلا أتنك كروه وصلت كده ورشة وقبري هاي من أيدي لأن عقلي ما إنه لين هاي موسى تبوه خبو أيه كسي فالورنا وهاي من أيسا بدك كل يوم حلينا طالك تقال بكتيرة وأنا ما إلا صعتها طالك تقال بكتيرة تأسر أيه من أيسا الله سهل الله السهل قنوا إلى ما يريسو إن كلا ماشان لكلا رمان ما يلت إلى هاي وح نكر وح ناس صدر إنه قر ماشان أنو مال مال يرقى في يو أي مو سيدا مال مال يرينا أنو في يوم إنه قتري أنا ملاينا يا مركا وحوي نكرين رنت مركا لقى هذا وليش يسوا مال لأن طورش إن كهمينا وحكر إن كهمينا والرجل واحد مشروع كقاطنية ضل كان رمايا هنا يضل كان رمايا عليكم السلام مجد أي إن ما كان كقاطن مشروع على نوع هايستا نما كان صلابان يو جورتي ذن يو إن كاهين يو إن بيحبا لكن أنا حقيقيا ما أنت مر كان سيدا عرقت ذا وأركام فكر كي كان وأركو أن استول تاجو خوابكي واحد كبلامين وقبضنا شلبة بلامين aynaa boo ila gumeys ila oog xareeta waran hal gaari oo laamida ka deekare ma jiro mar hadii wada ka bariga roob ka doon ninka arkay baa arkay waa bus waa dul jilaa hal gaari kama deegi karo marka inta yar oog iyo maxaan ku dhahdaa badweyn iyo inta marka dhaafto wixii kale ee oog ka xiga bari waa bus hal gaari kama deegi karo dagaal ma gali karo قارينا تقال مسوق الكر من ذا ما قاعد كر من ذا ما سوق قاعد كر وشرا مركب وحس ذا يمكى عين نبى أنا جيم كلاجس صار شيء جاي نارتين هذا سعيد وما كمان عينة وهي عيوة فجاتي الشخصية لأنه هو يضع مقبة هذا كم هي أنا جوا ورك يمكى صار شيء جاي أجا سميه دولة تحصل بحرية أنا ورن عينة يا جديدة marka oo reedi deerti ba bilaabantay waana xilligi deerta bash sagaalad ba bilaabantay dabeeqadeed markaan waxan ka hadlayaa uun ciidan horta dagaal qaadaya ma jiro imkaan idii sheegaya macal hadii aan u roobdiin muusa wuxuu ku talagalay ciidanka inuu xilliga jiilalka dagaal qaadan marka ama xuduud aan soo xilnaamay inaan soo xilnaano faalan ka hadlayaa dan xuduudna adeer ma diidani waa ku sidee baashaad la qabsada horta waxaan ka hadlayaa la qabsada marka waxa weeye dadkan iyo dadka barba aqli yar kuwaas dadka soo galan ma jecelan war aanu xuduudna kaba hadlo kar kaba hadlo waxaan ka hadlayaa faal faalada qofkii toona soo qabadhe macalkii ay tamayo soo qabadhe لكن هل كان ميل عيد لقى عاية ما هكو يربان بلوك ساريا ضد ضد بان ضافي كو يربان بلوك انكو ساريا ديبنا هل كيقا يمسو قل الدوتين مركا وحوه ايه عنو وحن كهل الله يعون انتقع الكالوكو بيقا يتشيلال سي موصبي حين وكرستو انا حكومة غرشة هاوط كي يقود ديدا ايه كان يقود ديدا نوو واتبتا عران عصدو ايه وطلق الشي odayash dad kastana wax la rafaan lagu qanciyo fookanta dalka dagaal ka jira maxaan doorasho qabtaa dagaalkii ugu weynaana marka waa la galiya meel walba gurmad ka ordaya meel walba gaari xiqsan ba ordi doona marka ayada meel walba gaari xiqsan iyo ciidan xiqsan ordayo taa waxaan sidii ka arkaa abdullahi saaqif sadii ma abdullahi ajibsan ba halka ku jira laniyo kumee farta soo taagay marka waxa weeyaan marka cacsinay doorasho qaba maalina urqada iyo isbiyada iska horkeenaysa maalinba wax laakiin qorshahooda saxdi uu yahay
inay dagaalada qaadaan 2024ka ilaa bisha labaad ilaa ta saddexaad oo jiilaan kadibna ay kursadaan. Anu saasan arka, anu taasan arka inaan aaminsanahay maantana iga sii qor, anu taasan arka. Laakiin uma arka musabbixi inuu doorasho iska qaban doono oo oran doono bay bay Soomaaliland bay bay uma arko. Waxaan arkaa inuu oran doono Soomaaliland may deysay aabahaan kala ka wasay may deyso ma ashahaadad. Inagoo reer waliba calan yar sitaan idu tusi doonaa reer waliba isagoo calan yar sito in Soomaali oo kala dheereenay waana mashruuc muusa soo qaatay anu saan u arko yacni astuud inaga oo reer kastaaba habar awaloo calanka Soomaaliya la ordaysa arab oo la ordayo garxaasoo la ordayo habar jacuo la ordaysa haddaa arki weydaan weligiin ba hadisana samaroon oo la ordaysa reer waliba calan yar la ordayo. Abdullahi waa soo qabtay soo qabso u dhacayaa soo qabso abeel ateen ku kuxiya joogtaa daciif yahay waayo weli search buu ku leeyahay marka wax weeye anigu dad badan baa waxa ku riyaaqayaan Abdullahi waa iska jaray khadkaaga weeyaan cid walba waxa ku riyaaqaysa doorasho inuu muusa qaar badan baa dadka qaar baa ku barhaan ayaa fikirka aaminsan doorasho muusa qabanayo anu laakiin shaksiyan ma aaminsanin waa laba mid dalka uu sii dhameeyo iyo kudhin kudhisto.